asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa iyo ciyaarihii la ciyaaray City oo ku raaxaysata Luton xilli Haaland oo shan dhaliyay Kiev-na oo caalamka oo ka yaabsaday Robertson waxaa xiiseynaysa Bayern Munchen Kvaratskhelia waxaa rabta Paris Saint-Germain iyo Barcelona De Gea wuxuu ku wajahanaya garoonka Camp Nou xilli kooxda Arsenal iyo Bayern ay ku dagaalamayaan Berlino haddii aan muuqaalka ka hesho like garay kanaalkana subscribe noo saar haddii aanu ku bilowno ciyaartii ka dhacday garoonka Luton Town FA Cup ayaa la ciyaaraya caawa haatan dhibay ciyaarta soo dhamaatay City way raaxaysteen Haaland wuu wacdareeyay ninka la yiraahdo Kevin De Bruyne mucjisadiisa ayuu sii wataa boqorka caawinta ninka ugu deeqsisan kubadda cagta ayaa la oran karaa Kevin De Bruyne City caawa 6 gool ayay ku adkaadeen FA Cup ay rabaan mar kale inay difaacdaan walow City xil ciyaareedkan ay yihiin niman aan caadi ahaynba 6 gool in la dhaliyo 5 hal in dhaliyo 4 hal in caawiyo bandhig aan caadi ahayn Haaland oo wacdareynaya maahan markiisii koowaad oo 5 gool dhaliyo hore ayuu horyaalka Jarmalka sheekadan ugu soo sameeyay markaana horyaalka Premier League gaar ahaan koobka maxalliga ah ee FA Cup-ka ayuu rikoor taariikhiya isku diiwaan geliyay Haaland ayaa 5 dhaliyay Kiev-na 4 ayuu ka caawiyay halka Matej Kovacic goolkiisa oo xilli dambe yimid waxaana caawiyay Stones City caawa wiilashii Luton Town ahay dhagaha ayay ka garaaceen 6 ayayna ku dhufteen wallahi nimankan xilliga dambe markii la gaaro February markay dhamaanayso March bilaabanayso matoorkooda sida u kaco xil ciyaareedkay ku dhameeyaanba nimankan niman caadi maahan Haaland waa soo laabtay ayaamihii ugu dambeeyay dhaliil aad u xoogan ayaa la saarayay tan iyo dhaawiciisii Kevin wuxuu la soo laabtay waxaan caadi ahayn City waxay ku socotaa wada aan caadi ahayn dhammaan wuxuu wada mucjiso marka Haaland caawa uu raaxaystay goolal khayr caadi waa la dhaliyay ninkan iyo asigu shabaq waa walaalo Haaland caawa 5 4na waxa caawiyay Kevin De Bruyne marka City caawa way raaxaysteen wareegga xiga FA Cup-ka ay u gudbeen labadan nin waa bal iskugu talagalay Kevin iyo Haaland waa laba nin oo iskugu talagalay Kevin dhaqdhaqaaqa lugtiisa waxay la shaqeysaa maskaxda Haalandna isaguna wuxuu la shaqeeyaa Kevin maadaama siday kubadda isku helayaan iyo meesha loo dhigayo Haaland waxa leedahaba labadan nin waa un hal qofood oo kaliya oo hal waqti taagan laba boos oo kala duwan marka nimankan inaba caadi maahan caawa City way raaxaysteen 6 gool ay ku adkaadeen wiilashii Luton Town ahayna si wacan ayaa loogu karbaashay gurigooda marka City ambali ayaa leenahay wixiina waa ka daray awood dhaaftay sheekadan dadka kaleeto ma sameyn karaan markan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka haatan ka soo baxaya kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa bedelka Alphonso Davies markan ka dhiganaysa Aaron Robertson oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool laacibka Robertson ayaa halbowlayaasha kooxda Liverpool ee ku duusho walow kulamadii ugu dambeysay ninkan uu dhaawac uga maqan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool laakiinse Bayern Munchen ayaa liiska ku tirsatay waxayna rabaan inay ninkan bedel uga dhigaan ninka la yiraahdo Alphonso Davies oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid ku darso Theo Hernandez oo AC Milan sidoo kale liiska ayuu ugu jira oo waxay rabaan inay bedel uga dhigaan ninka la yiraahdo Alphonso Davies wiilka reer Canada ayaa ku biiriyay qalcadda Santiago Bernabeu xil ciyaareedka markuu dhamaado marka Aaron Robinson iyo Theo Hernandez labadaba waxay aadi karaan garoonka Allianz Arena ama mid kamid ah ay Bayern helayaan dhinaca kale nimankii Barcelona waxay dardar gelinayaan rabaana inay garoonka Camp Nou keenaan goolaha David De Gea ninkii hore ee Manchester United haatan shaqo la'aanta ay rabaan inay geeyaan garoonka caanka ee Camp Nou Barcelona istagan ayaa goolaha koowaad laakiinse xil ciyaareedkan haatan socda 17 kulan kamid ah muusa ciyaareen dhaawac ay uga maqnaa Barcelona xil ciyaareedkan gool badan ayaa laga dhaliyay oo shabaqeedu ma ahan mid safe ah maadaama ninkii Ter Stegen iska dhaawac noqday goolahii labaadna oo faashil yahay marka waxay rabaan David De Gea inay soo qaataan oo sheekadu ay noqoto anagu waa dhisanahay dhanka goolahayaasha Masar Saif De Gea iyo Stegen ayaan wadanaa walow xataa Stegen dhinaca iyo horyaalka Sacuudiga laga xiiseynayaba dhinaca kaleeto Paris Saint-Germain ayaa Barcelona kula dagaalamaysa Kvaratskhelia oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli laacibkan ayaa heshiiskiisu dhacaya
ama uu gaarayaaba ilaa sanada 2027 marka Kvaratskhelia labada dhinac ayaa ku dagaalamaya waxayna rabaan mid walba mid kale inay ka dulqaado nimanka Paris Saint-Germain waxay rabaan laacibkan inay keenan kugada caanka ee back differences maadaama Kylian Mbappe uu baneynayo halka waxayna rabaan inay bedelka uga dhigaan marka Paris Saint-Germain ninkan ayay xiisanayaan Barcelona dhinaca ninka u qaabilsan suuqa Deco ninkan ayuu indhaha ku haya waxaan rabaa inuu ka soo qaado kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Napoli dhanka kaleetana kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub Bayern Munich Arsenal Liverpool lama waxay ku dagaalamayaan laacibka Fulham ee dhawaan ka tagaya ninka lagu magacaabo Palhinio kooxdiisa way shaaciyeen inuu baxayo oo waxay dheen xilli ciyaareedka markuu naga dhamaadaba ninkan wuu naga fasaxan yahay cidoo raban heshiis wada gaari kara sida daraadeed koox badan oo qaaradda Yurub ayaa markaa ninkan isku hayo oo ku dagaalamaya Palhinio isagoo waa ciyaaryahan fantastic Liverpool xiiseynaysa Munich ha ka reebin Arsenal iyo macallin Mikel Arteta hadda ay ku soo biireen liiskiisa marka waan arki doonaa halka sheekadu ku dhamaato hadii muuqaalka shan walaal garay kan ka subscribe